السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن بعد السلام إن إلهي بمعاد سكرس كوكين كاني إن مدشن دمانتين إن نقو عافي ما قبنا إن وحن آدي يدهم هاد علنية قف والبا أو وقت كيس أصوري حلقة إن نعمتي إن عاد عيد خلال لكها أما با حلقة يوم يومها قف كو وقت كيس أصوري إن وكسوا قيب قلو إن دور الشدة أما با إن مدشن مانتا لسكوكين مدية إن أروينا ريو إن قف والبا أدبا نقوم هاد علنية وحن سلام يا مرتي شرفته مشرحين تا كل دوان أول الله ميا تجوين ككل قديسن استأمك مددا عند كسرنا هاي لقوق آمين دانو نوكيت فردما نقوق آمينو إذا ما شرها وقبل دان تا مد حيات كصوص عطا ورخا هرمارين تا دلني يرا دا إرهيو مركي حكتا وحن آدي دكان هاد إلنا يعني دمان تين جوب جو كاهانو وين مدل شو جوا maanta oo ah markii labaad doorashadii labaad ee ururku galay muddo uu jiray aad nood maasantiin markii xigta horta rayo ambaba ururka horumarinta dhalinyaradu ujeedkiisa iyo aasaaskiisa iyo sabaysankiisa intuu kamayay ujeedkii uu sameysmay ma uusan ahayn in uu magac meeqaam iyo milgotoona helo kaliya oo hal shay buu ku shaqeeyaa hal ka shay uu ku shaqeeyana waa tabaruucad si aan taayid ugu cadeeyo waxaan soo isku deeyaa balan soo qaato mid iyo labo amba saddex kamida horumarka amba waxyaabaha ururka u qabsoomay muddadii uu soo shaqeynayay isagoo gacanta rabbi kaashanaya hadii aan isku deenan soo qabto waxyaabaha uu qabtay u horeeyay si aan u cadeeyaan ururku magacna raadinayn ma samna raadinayn meeqaamna raadinayn waxaan wada ognahay in ay dhalinyaradu yihiin ubaxa maanta u soo kacaya qaranka iyo bulshada iyo deegaankaba sidaas la mid ah waxa jirta dhalinyaro aad ugu heelan inay wax bartaan ay ka go'an tahay oo niyad u haya aqligeedii haya kartideedii haya noqon lahaa professorada iyo cid hoggaamin lahayd maanta cid hoggaaminaysa berri waddankan aynu joogno iyo bulshadaba laakiin aan chaanis u haysan inay waxbarashada bartaan fursadna u waayay ha noqoto mid dhaqaale ha noqoto mid iskuulaan ururka rayo waxa uu isku dayay oo u suura gashay u fushayna inuu intii haba yaraatee uu arday kamida ardayda dhigata ardayda ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada baki in uu kafaalo qaado waxbarashadoodii markii uu kafaalo qaadayna cid goob joog u ahayd ma jirin cid uga markhaati kacasay ma jirin cid xataa sawira kama uusan soo qaadan waxa isagaa keliya ururka oo hawshaa galay cidda loo sameeyey iyo ilaahay oo marka horeba aan ugu talagalay inaan u shaqeyno tabarucaad haddii aanu doonayno waxaan u yeeran lahayn goob joogayaal idigaa maqli lahaa inta aan ururka ku jirin baa maqli lahayd mid kale aan soo qaato labadii ciidood ee u dambeeyey ee ayna soo dhaafay ururku oo ka mid ahaa laba muddooyinkii uu jiray ururku waxa uu sameeyey in uu ka farxiyo rajo geliyo tuso naxariista walaalnimo waxa ay tahay tuso ubaxa yaryar ee usoo koraya ummadda usoo koraya innaga inoo soo koraya in ay jirta gacan ka horeysa oo dhalinyarada una naxariisata ururku waxa u suurta gashay in uu iyaga aan ogeyn meel ay dharkii ciid uga imanayo iyago oon war u haynin cid ii siin doonta iyago oon garanaynin inay berri farxi doonaan ciidi doonaan dhar xidhan doonaan iyo in kale in uu si kadisa ururku u kafaalo qaado oo intuu karayay uu dharkii ciidda ka bixiyo labadii ciidood u dambeysay dhalinyaro ambaba ubax yaryar oo soo koraya oo ku nool degmooyinka amba tuulooyinka hoos yimaada boorama taasna markii aanu bixinaynay sawir xataa kamaanaan soo qaadan iska daa inaan goob joogayaal kahaysanee taas waxay kaaga markhaati ka asa iyaduna ururku inaanu magacna raadinayn meeqaamna raadinaynin sidoo kale waxaa jirta inuu ururku muddadii uu jiray uu sameeyey dayactiro aad u fara badan dayactirada uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu bidadka ilaahay dayactiray maadaama halku dhegeegu ahaa horumarinta deegaanka hankeenu waa horumarinta deegaanka ururku waxa uu isku dayey in uu horumariyo deegaanka waxaan ugu horreeyay inuu beydadka ilaahay bal intii uu dayactiri karaya dayactiro beydad fara badan amba masaajida aad u fara badan buu ururku soo dayactiray taasina annaga iyo waxay sugeynuun ciddii markaa hawsha nagula jirtay markaa cid kaloonu tusnay taas daftarkeedu yadna waa waxqabad kaloo ku tusaya inaanan annagu magacna raadinayn meeqaamna raadinayn sidoo kale waxaa jirta qofku waxa uu baahan yahay si uu qofka bini-aadankii u qabto horumar una gaaro higsiyada iyo himilada uu doonayo waxa uu baahan yahay moraal qofku waa inuu si niyad ahaana u dhisnaado waa in marka koowaad niyaddiisa la dhiso
ururka rayo waxa uu isku dayay sidoo taa fuliyo in uu moraalka dhalinyarada soo korisa iyo deegaanka ba dhiso waxa uu sameeyay gudi gudidaasi gudiyo kala duwan buu sameeyay kamida ururka kamida xubnaha ururka uu kamida gudidaasi waxa ugu horeeyay waxaan wada ognahay inuu ka warqabnaa walaalayaal in ay maanta qabyaaladu tahay cudurka koobaad abba dilaaga koobaad ee Soomaalida haysta waxaanu ognahay in qabyaaladu maanta tahay waxa khaas ah ee Soomaali ka reebay bulshooyinka la tartaminay waxaanu ka warqabnaa in ay qabyaalad iyo qoys iyo kala qoqobnaan maanta Soomaali barta dhigtay ururku isagoo taa ka duuleya ma oran karno ururku si dhameystiran buu u kafaala qaaday oo u joojiyay qabyaaladii laakiin intii karaankiisa waxa uu sameeyay ururka rayo gudi gudidaasi oo la magacbaxday ciribtirka iyo suulinta qabyaalada kaliya waxay ku hawlanayd ay doonaysay inay soo dhisaan moraalka ah in la iska saaro qabyaalada inay xuntahay qabyaaladu gudidaasi iyaga jeebkooga isticmaalay waxay tageen deegaano fara badan oo gobolka hoos yimaada cid dhowrkays cid la bixisa ma jirta cid kabta ma jirta jeebkooga isticmaalay waqtigooga geliyeen waxyaabo fara badan way soo qabteen taa tulamida waxa halku dhiga meesha ku qoran horan aan u sheegay hakeen waa hormaynta deegaanka sidoo kale gudi kale gudida aan kamid ah oo ololaaba jirto iyagu taa aan kamid ah sidoo kale doonay in dadqabka deegaanka la ilaaliyo waa nadaafada in la joogtayo in geedka qoyan la goynayo laga daayo goynta la goynayo gudi baan u saaray oo uu ololeynayo soo dhiiri galinaya bulshada ku nool deegaanada oo istimaada oo in la joojiyo geedka qoyan la goynayo in deegaanka dadqabkiisa la ilaaliyo gudiyaas cid ogeyd ma jirtaa barnaamijka soo dhutan maarkeed waa la idii ogyahay marqaatiyana hadda waa la idii hayaa dad u baatan marka sidoo kale waxa jirta waxa noognahay maanta bulshadeena ku nool deegaamada gobolka Hoosimaada Boormo Hoosimaada in waliba kuwa si fog fog ee tuulooyinka in ay jiraan caafimaadku aad u liito oo qof waxan ka warqabnaa in qofka baadiyaha jooga kaliya la keenaynta badan marka uu si serious noqdo uu siina halis noqdo marka taasi anagoo ka duulana doonana in si fudud loo soo gaaro bulshadeena ay soo gaaro meelaha caafimaad ugu dhow waxa uu sameeyay ururka gudi buu sameeyay gudidaasi waxay ku dhiirigelinaysay kuna dhiirinaysay bulshadeena in meelaha caafimaad ugu dhow lagu la yaa qofku aad u xanuunsado sidoo kale waxyaabaha xanuunada keenaya laga fogaado adu waxay galeen barnaamij aad u dheer bay galeen sidoo kale waxaan ognahay maanta in dhalinyarteena aadka u yaryar ee imika soo koraysa ubaxii in waxa dib u dhigay uu yahay kaliya inay bartaan dragiska ama waxyaabaha maandooriyaasha taas isagoo ka duuraya ururku waxa uu sameeyay dhiirigelin dhalinyarada lagaga fogeynayo inay waxyaabahaasi bartaan ugu horeeya qaadka iyo sigaarku rayo maaha urur anagu aanu leenahay laakiin waa urur bulshada u shaqeeya ay leedahay anagu waxtar kuma qabno laakiin waxaan noo faa'iidaa in rayo uu dadkayagii wax u tarayo taasa faa'iido ku qabnaa rayo waa urur qaran weeyi sababtoo urur qaran u yahayna waxaa soo waxaan imi ka sheekeynay inaan waxbarasho badan waxbarashada gacan ka soo geysanay oo wasaaradda waxbarashadu hawlay qabanay anagu waa sii qabanay anagu ogeysiinayni taa macnaheedu dadkayga baan u shaqeynaa bay ka dhigan tahay hawshii qaran ku qaban lahaana waan qabanay rayo markaa ma urur qaran ahayn sidoo kale ururku maaha urur cid khaasa u xayndaaban maaha urur cid khaasa u xayiran maaha urur cid ay ciduni gaar u leedahay ururka rayo waxa ku walaaloobay oo ku midoobay oo ku bahoobay cid kasta oo ay ka gooneyd qalbigiisana ku jirtay in uu deegaankiisa horumariyo deeq sina noqdo aanay ka go'an tahay in uu wax ku tari karo deegaankiisa cid kalena aanu wax ka sugin hadday ku soo dartana waa baa lagu qabo waxaad arkaysaa ku dheg bartaa ku qoran han ku dhig halkudhig bartaa ku qornaa baa jiray oo ahaa dhalinyaradu waa udub dhaxaad deeha nololeede waynu wada ognahay dhalinyaradu udub dhaxaad deeha nololeed marka iskaashi dhalinyareed unbuu ururku ka kooban yahay cid gaaro u xayiranyahay ma jirto anagu ray ahaan waxaan nahay ururka khaasa oo ogtiin ururada maanta magaalada ka jira Boormo unbay ku kooban yihiin intaasoo urur baa Boormo ka jira Hargeysa intaasoo urur baa ka jira ma maqasheen urur laleeyahay wuxuu ka shaqeynaya tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada ururkan waa ururka khaasa ee ka shaqeeya magaalada in uu wax u taro wixii karaankiisa u taro wixii horumar deegaanka ku soo kordhin karo ku soo kordhiyo tuulooyinka iyo deegaanka hoos yimaada Boorama insha Allah inuu ka sii baahana war rajaynaa degmooyinka kale Soomaaliland hoos yimaada oo dhan u gaaro waxaan wada ognahay in maanta anaga ujeedka ee khaasi waxa weeyaan Boorama maanta say tahay inuu ognahay in Boorama tahay maanta magaalada khaasa qaliga qoriga ka wad badan yahay
dadku ay hal cadow leeyihiin ee ay u loolamayaan, u doodayaan, u cararayaan, u hirdamayaan inay keliya wax bartaan magaalada ugu sawaxanka iyo buuqaba yar, sawaxan buuqyarida iyo degenaashaana waxa keenaya dadku waxay ku mashquulsan yihiin si maskaxiyana way mashquulsan yihiin, si murqiyana uma mashquulsana. Waxaanu wada ognahay in maanta ay Boorama tahay magaalada khaas ee ay Soomaali leedahay. Waxaanu wada ognahay in maanta Boorama ay magaalooyinka haddii sida Boorama maanta tahay ay noqon lahaayeen caasimadaha gobollada oo dhan. Soomaalina waxay noqon lahayd Soomaali waxay noqon lahayd maanta amba Soomaalina waxay noqon lahayd meesha wadamada khaaska ugu horeeya Afrika. Marka sida Boorama oo kale waxaan doonaa in degmooyinka hoos imaada iyaguna noqdaan. Aad baad u mahadsantihiin, waxaan rajaynayaa doorashadu inay si qurux badan noogu qabsoonto. Anigoo ah Bashiir Cumar Aadan, ahna qof u tartamaya ama xubin u tartamaya jagada gudoomiyenimo ee lixda bilood ee soo socota haddii Allah awooda lii idmo ee ururka Rayo. Kulley waxa weeyaan loolan adag nagama dhexeeyo oo sidii musharax walaalkay hore uu soo sheegay, wax loolan adag nagama dhexeeyo, waayo kaayagii qabtaaba waxaa looga baahan yahay inuu waajibkii gudo. Marka anaguna waxaan ku soo dhiirinay bal inaan ururka maadaama uu gaadhay madaxilaadkii la kala wareegay inaan bal anaguna ka qayb qaadano oo maskaxdayada iyo maalkayaga iyo muruqayagaba aan kor ugu qaadno insha Allahu Taala. Laba qodob baan ka hadli doonaa waqtigu aad igu yar darteed oo gudidna idaba fadhido. Waxaan in yar oran ka sheegi doonaa ururkan iyo hiigsigiisa iyo waxyaabaha uu aasaasan yahay iyo waxyaabihii sida degdega ugu qabsamay. Ururkan lix bilood oo kaliya u dhisnaa, lixda bilood oo garansan bishii toddobaad baa u socotaa. Lixda bilood waxa uu ku guuleystay inuu waxa weeyaan deegaanada miyiga inuu ka fuliyo waxqabadyo badan oo ay ka mid yihiin waxbarashada, heerka waxbarashada kor u soo qaado, inuu ardayda dhiirigelin siiyo, waxa weeyaan inuu waalidiinta lafteeda ka dhaadhiciyo muhiimadda ay leedahay waxbarashadu maadaama iyo miyiga la taagan yahay. Midda kale, ururku wuxuu wacyigelinno ballaaran ka bixiyaa dhammaan deegaanada hoos yimaada Boorama sidii gudoomiyuhu sheegay. Sidoo kale wuxuu dayactirro iyo waxa weeyaan dib u dhisyo ku sameeyay meelo badan oo ka mid ah deegaamadaasi oo ay ka mid yihiin meelaha barakeysan ee masaajidada iyo sidoo kale garoomada. Waxaan qodobka labaad waxa weeyaan ururkan waxyaabaha uu kaga duwan yahay ururada kale ee annagu aan isleenahay, bal ururada kale waa kaga duwan tihiin ayaan laba qodob ka oran doonaa. Inta badan ururada kale waxaa la moodaa in bajada lagu raadiyo magaaladuna ay ku kooban yihiin, annagu waxaan isleenahay waa kaga duwan tihiin sidii uu gudoomiyuhu sheegay. Bajadna kuma raadino, magaalana kuma koobnin, magaalada kama wada maqnin, laakiin kuma koobnin meelaha aan baahiyaha aasaasiga ahi ka jirin ee deegaamada iyo tuulooyinka iyo miyiga ayaa insha Allahu Tacaala aan wax ka qabanaa waqtiga oo dhacay darteed. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa maamulka degmada, kan gobolka, iyo dhammaan waxa weeyaan dowladda. Waxaan u sheegayaa oo ugu bashaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed inuu ururkan yahay urur open ah oo furan, cid kasta oo buuxisa shuruudaha looga baahan yahay ururkan oo kulli cidii u baahanay ay soo doonan doonto. Qof kasta oo buuxiyo ummadda Soomaaliyeed meeshuu doonaa joogay, waan ugu bashaaraynayaa inuu kusoo dhawaado. Aad baad mahadsantihiin. Haddii aan ku hadlo afka musharaxiinta, ururkan waa urur muddo yar jiray, haddana wuxuu kusoo tallaabsaday markuu soo qabtay marka la eego laysma odhanayo muddo yar buu jiray. Haddii aan wax ka sheego waxyaalihii ururkani soo qabtay markiisii horreysay, ururkan wuxuu bilaabay degmooyinka sida Ruqi inuu ka sameeyo barnaamijyo kuwaasuu kaga hortegayo qabyaalada sida Chaadka. Waxa kaluu qabtay ururkani inuu sameeyo tartan kubadeed, taasuu kaga mashquulinaya dhalinyarta inay Chaadka cunaan iyo sigaarka. Waxa kaluu qabtay ururkani inuu masaajidyo rajiyeeyo, kadibna agabkii lagu nadiifin lahaa uu geeyo. Ma soo koobi karo ururkan wuxuu qabtay. Waxaan isleeyahay haddii aan ururkan wuxuu ku tallaabsan doono, haddii aan wax ka sheego inuu qaban doono, inuu samayn doono barnaamijyo lagu dhiirrigelinayo dhalinyarta, taasoo wiilashana laga waaninayo Chaadka iyo sigaarka iyo dhibaatada ay leedahay waxbarasho la'aantu, gabdhahana laga waaninayo
guur ka degdeg ah ee iyagoo yar yar ay waxbarashadooda kaga hadhayaan. En waxa kale aan oran lahaa wuxuu garab istaagayaa dhammaan dadka masaakiinta ah ee danyarta ah kuwaasoo u baahan in wax loogu daro. En sida ardayda inuu ardayda garab istaago oo uu wareysi la yeesho xaaladooda nololeed. Run ahaantii iyo intaan ka badanba insha Allah waxaan idin rajaynayaa khayr waana ku mahadsantihiin sida fiican aad ii dhageysanaysaan. Gruupku isagoo lix bilood jiro waxaasoo horumar ama wax soo qabtay. Hadduu lixdood kusii biirsana maxaad umalaynaysaa? Waxaan ka baqayaa inuu noqdo ururka Soomaaliland ugu caansan ama Soomaaliya ugu caansan. Insha Allah hadduu Ilaahay weyna waaxdii qoro waxaan rajaynayaa inuu noqdo maxaadana markaa gruupku ururku ururka ugu caansan hadduu Ilaahay weyna waaxdii qoro. Anaguna waxaan la garab taaganahay heel iyo hooba intaba waan la garab taaganahay. Waxaan u hurreynaa maalkeega, waxaan u hurreynaa naftayada, intaba waan u hurreynaa. Waayo waxaad maanta u gargaaraysaa waa walaalka ka yar, waxaad caawinaysaa waa walaashaa ka yar, waxaad wax u qabanaysaana waa bulshadaadii oo ku baahan. Maanta intaad aad u soo baratid aqoon leedahay, waa intaanan oran waa waxba wada barnaa aqoon maan leenahay. Intaa aqoontaan soo barnay haddaan bulshadeenii ku celinno. Waxaan hubaa in qof kastaba uu ka soo baxayo oo bulsho wada aqoon leh, bulsho wada tartami karaysa, bulsho hadhow toole noqonaysa maxaadanay madaxweynayaashii, maxaadanay dalka ee xukumeysa Soomaaliland, dhaafa Soomaaliya xukumeysa. Waxay u tartami karaan in maxaadanay geeska Afrika oo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gudoomiyashii intaas oo dhan soo waday. Waxaan rajaynaynaa inay maxaadanay inta ka hadhayna aan wadi doono hadii Ilaahay weyna waaxdi dhaado. Uswaakitim cadalaha lama helo wadaado waxaad higsa leedahay nafta loo hantaaqa waxaad maxaadanay higsanayse marka hadaan nafti hantaaq weynada waxba ma gaarayno marka waxaan leenahay yaan in isdhigan in insha Allah wayna wax qabano wayna wax qabadkeena soo muujino ururkeygu waxyaalo farabadan ayuu soo qabtay higsi farabadan ayaan inta ay in ka badan insha Allah rajaynaynaa in yar ayuu soo jiray inta yar uu soo jiray waxyaalo farabadan ayuu soo qabtay insha Allah waxaan soo dhaweynaynaa walaalahayga qaaliga ee inta ay in ka badan inagu soo biiraya in nugu soo biiraan oo in heegsadaan sida madasha quruxda badan markasta doorashadeenii labaad ay noogu dhacaso insha Allah waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Iidle Maxamed Saciid oo intaas oo dhan ka soo shaqeeyay sidoo kor ugu qaadi lahaa ururka hadaan ka soo yar sheekeyo waxyaalihii uu qabtay waxyaalo fara badan buu qabtay haduu dhanyar dhirigelin sameeyo haduu xaq waxbarashada kor u qaado waxaan wax ugu qabanay horta waa naftaada ka qaad naftaada u qaad naftaydan ka qaadanay naftaydan wad u qaadisi insha Allah waxaan ku tala jirnaa jagada hadaan ku guuleystoona insha Allah in waxyaalo fara badan aan walaalahayga qaaliga u qaban doono ururkeygana aan u qaban doono walaalahayda ku guuleysteena hambal yaa baan leeyahay insha Allah. Ururkuna waxa weeyaan urur waxa weeyaan iska wax u qabsho ku dhisan runtii wax rajaynaynaa inay wax weeyaan inta ka sii balaaran doono horumar buuxa oo boqolkiiba hadaan oran karo maanta lixdan ama toddobaatan baad lixda bilo soo qabteen inta boqolka waxa ka dhibi maayo boqolkiiba boqol baan rajaynaynaa markan insha Allah qabarno aad baanan waxa weeyaan u salaamayaa gudoomiyaha xilka ka tagaya runtii waxa weeyaan gudoomiyaha Sagaarlaana waqtigiisa iyo maskaxdiisaba ugu horay inuu ururka meel fiican soo gaarsiiyo laba tartamay wax leeyahay kii guuleystay waxa weeyaan sidii gudoomiyaha hore macagta saaray saara ururkana waxa weeyaan halka soo gaarsiiyay ha ku diinine si wada kor wasi wada dhana waxaan ka hadlayaa musharaxiinta musharaxnimada oo taaganay xoghayanimo runtii waxa weeyaan khibrad ama aanu waxaan isku tuhmay darteed ma soo kacaynaan ku maamulo xilka xoghayanimo waxaan ka hor doonaa shan qodob waxaan si sugan u maamuli doonaa xilka xoghayanimo mis wax kasto waxa weeyaan loo baahan yahay dokumentisa urkana laga imin doonaa way iga faandeeyo musharax baanay laba waxaan daacad u noqon doonaa xilkaadii dibeetaan xilka xogeynimada daacad baan noqon doonaa qof aan daacad ahayn inta wax weyn horta niyo da Soomaali daacad ma noqoto waa jahalkeen iyo jirin moqti gaalada iyo diiba aaminsaneen iyo hadana daacad yihiin oo si waxa weyn isma khiyaamaan miin waxa weyn waa waxbarashada waxay barteen weeyaan marka inaga waxbarashay inagu yar diin wanaagsan alxamdulillaah barka wax inaan laatmadka inaga maqalil baxnimada iyo xasan inaga yar maqan insha Allah way istagi doonta waqtigeeda waxaan diyaarin doonaa xoga googoosa oo kaga hadlayo xil weli maamulkiisa miina waxa weyn gudoomiyaha xil baan ka diyaarin doonaa oo waqti ku soo gudbin doonaa insha Allah waxaan xog ururin ku soo gudbin doonaa hal bil markiiba markii bil markii la joogo xogtan dhamaan hayo haday noqoto si gud ururka haday noqoto si gaar ah xubin waliba waan soo gudbin doonaa insha Allah qodobkii kalena waxa weeyaan waxaan qaban doonaa kala badh mudaxiladkayga waa hadii aan xilkaadi doorataan bandhig xog guud ah oo kaga waramaya xaaladda ururka si waafiya insha Allah kulli waxaan ka hadli doonaa laba qodob
wada ku saabsan in horta anagu hadaan nahay rayo anagu isma faaninno laakiinse waxaan qabanayna faaninayo marka kulli qofka wax lagu qiimeeyaa waxa weeyaan qof haduu maanta sharaf leeyahay wax lagu qiimeeyaa weeyaan waa isaga lagu ma qiimeeyaa laakiinse ficiladu sameeyaa lagu qiimeeyaa marka inaga ahaan akhray ahaan wax lagu qiimeeyaa waxa weeyaan ficilada aan sameeynay inaga oo waqti yar oo naqan waqti yar oo naqan in dhisan ayaan hadana horumar boqolkiiba boqol hadana ku talaabsanay taasina waa guul nasooyatay waxaan ilaahay hambaliyo marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ilaa maxamed saciid oon lahay xilka guudka sare ee garabkaaga saarnaa si un baad u tag guudato gees qola kama tagin taasina wax halkuriga aan u sameyno taa saddexaad haddii aan anigu ka hadlo musharaxnimadaydan maanta aan u taaganahay kulli qof kalku musharax yahay waxa weeyaan wuxuu jecel yahay mar walba horumarka dee ururkiisa ama meesha uu musharax ka noqonayo marka dareenka aniga igu dhashay ayaa ah inaan macnaha halka kolba xubinnimada aan joogo aan ka dhaqaaqo u dhaqaaqo xagga sare oon si aan gacanta u sii qabto ururkayga taasina waa wax aan doonayo haddii alla yidhaahdo haddii xilkan lay doorto iyo haddii madam jimcaan la doorto horta waa isla mid because of waa sii maanahay anagu haddii insha allah aniga ilaahay u guuleeyo waxaan u ballan qaaday ururka dhowr arrimood inaan shir kasto ururku leeyahay ama ku madax ahaato dadka xilka haya ahaato ama ku goos ahaato ama ku kale guud ahaato ururku leeyahay inaan ka baran karin oon isku tagin arrin adag mooyaane ta saddexaad ta labaad insha allah waxaan u samayn doonaa buugga aan computer ku daabici doonaa waxa liya wixii urur qabtay hadday wax hore ahayd iyo haddii wixii maanta laga bilaabo ilaa socon doontaa tahay inaan dokumenti ka diyaariyo ururka buug dhan u yeesho si reference u noqoto taasina nooga markaati kici doonto ururka iyo macnaha maalinta u dhashay halkuka iyo macnaha ilaa wuxuu qabtay oo dhan taasina dokumenti bay noqonaysaa kolley inaga ray ahaan waxa weeyaan waxaan ha dhallinyaro iskeed isku abaabushay oo dooratay inay dadkooga iyo dalkoogaba ka qaadaan dhulka ay dul saaraan miiska taasina waa mid inoo guud oon doonayna inaan ku hogaamino dalkeena iyo dadkiinaba kulley dadku markay han iyo himilo leeyihiin waxaa fiican inay meel soo calaamaystaan kaloo meesha amad gaadhay kulley inagu maalintii aan maxaan ku dhahday ayay ururka isku imanay dadku isku qiraysanaayeen waxa aan kulley waxaanse lahayn maan gaadhi doonaa doorasho maantana waxaa qiijinoo caad baanu taabsanay taasina hambal yaa mar saddexaad ileehay maalintii horta u horreyseen aasaasnay ururkan tirada yarada aad bay tiro kooban baan ku aasaasnay tirada koobani waxay ahaayeen tirada koobani waxay ahaayeen dad leh higsi iyo himilo fog si ay uga midho dhaliyaan mustaqbalka soo socda inay wax taraan bulshada ka hooseysa ee ana iyaguna is-eeginna fahooga ay eegaan bulshada ka hooseysa maxaad u tari kartaan hay eegaan runtii waan ku hambalyeynayaa intaa kadib anigu waxaa maanta ahay anigoo ah magacaygu yahay axmed cabdi cismaan musharax u tartamaya jagada agaasimaha xilka haddii aad ii doorataan waxaan qaban doonaa insha allahu tacaala lixda bilooda soo socdaa waxaan qaban doonaa inaan u sameeyo ururka shirar goos goos ah oo wax laga wada tashado maxaa inoo qabsoomay shararkii lagu qaban lahaa inaan si noo diyaariyo waxaa kale oon muxuu ahaa ku darayaa oo markii hore naga yara dhinnaa in aanay jirin shirka guud waxaa jira shirar kale oo aan caadi ahayn oo iyaguna ku hoos jira shirarkaan caadiga ahayn baan iyaguna u diyaarin doonaa insha allahu tacaala in loo diyaariyo si looga wada tashado iyagana muddadii gaaban waa shirka guud waa mid laga wada tashado longi time ama waqtiga fog ee lasoo qaatay shirka caadiga ahayn waxaa laga wada tashadaa waxyaabaha u dhexeeya gaabiska u dhexeeya shirka weyn iyo shirka intii u dhexaysa maxaan faa'iidnay maxaa inaga luskaroobay xaggeen u soconnaa intaas ayaa laga tashadaa si taasaan u gaadhno waxaan samayn doonaa insha allahu tacaala haddii aan ku guuleysto jagadaasi inaan u sameeyo shirar bilo ah toddobaadlo ah oo laga wada tashado mustaqbalka xaggaan u soconnay iyo higsiga iyo himilada fog ee aan leenahay insha allahu tacaala haddii aad jagadan ii doorataan xilka agaasiimanimo waxaa kale aan samayn doonaa iminka intii naaga ka muuqataa ma haysano wax ID card waxaan ku guuleysan doonaa insha allahu tacaala haddii aad doorataan inaan nin walba oo qof kasta oo urur ka tirsan hu yeesho ID card u gooniya magaciis ku qoran yahay hu ku soo galo oo kaga duwanaada dee iminka marti sharaftii iyo muxuu ahaa lama kala garan karo iyo muxuu ahaayey ciddii ururka ku jirtay marka insha allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan iyagana taasi ka howlgalo insha allah haddii aan sii taataabto waxyaabaha kalen qaban doonana waxaa ka mid ah
in aan u sameyn doono ururka kulli waqtiga iska kooban aawadeed ee waxaan sameyn doonaa insha Allah ta'ala shirarkaasi inay noqdaan shirar meela loogu talagalay oo qurux badan inkastoo kuwanba ay aad u qurux badan yihiin aad u qurux badan anaga ka sii dhigi doona waxaan aad ugu mahadcelinayaa gudida doorashada baba komishanka ururka oo si meeqaam sare leh inoogu hoggaaminay inoogu daadiinaya doorashada sida qurux badan la wada kulli ninad garba haysan ma guuleysan waayo hataa xilka mar labaad iyag mataan cidiga kiina qoonrooni ma jirto way dooda garanaya marka hal midubad igu ogaanaysan hataa walaalkii la tamay u doorataana isagana midubad ku ogaanaysan waxaad nagu ogaataan in aanu cadaaladu nadeeqdo sharcigu inuu ka sareeyo sharci la'aanta ogolaan mayna cid aan sifo sharci ahayn ururka ku dhex shaqeysa ku dhex socota xeer bayna kala way doona saaxiibkay ugu dhow hadaa tahay iyo kuwaari dhowin hadaa tahay xeer bayna marka xagga ururka ka xisaabtamana haduu maanta ka wadanka ugu sareeya yimaado oo xeer jabinayo xeerka ka weyn marka waxba hadal ku dheeraan maayo meeshan u tartamanaan hadal dheer balahayn qof waa inuu sifada sharciga ilaaliyo marka hore anigu waa maxamed oo cali ismaaciil una tartamaya jagada xeer ilaalinta haddii aan halka ayo dul joogsado horta inuu oran maayo ururka iyo waxyaalihiisii iyo halkuu soo marayo siduu soo shaqaynayay in badan waad ka dhareegsan tihiin ku daali maayo walaalay noo sheegay walaalayiin baa aad inoogu faahfaahiyey ururkuna ma aha maxaan ku dhahdanay wax la faaninaya waa wax isagu isfaaninaya maanta wuxuu qabtay buu ku meel maraya soo ma marka waxaan oran lahaa anigoo u tartamaya jagada xeer ilaalinta sharcigu waa halka laga socdo horta maamaha ingiriisa waxay tidhaahdaa no one above the law horta that means qofnaba kama sarreeyo sharciga waayo sharciga meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto oo hadduu maanta madaxaan ku dhahdanay guddi guddoomiyaha gudi maxaan ku dhahay dembi galo ama iyaka ugu hooseeya hadduu isku sharcisibuu sharcigu qabanaya inay dhanka kale haddaan eegana ayni yar haddaan ila kaftamo waxaa la yidhahdaa sharciga iyo maxaan ku dhahdanay qofka barta ayaa dadka ugu filiisan dadki ayaa ugu filiisan baa la isweydiiyo qofka sharciga yaqaan baa ugu filiisan baa layidhi taasoo macnaheegu tahay inkastoo anigu xagga shareecada ku jiro waxaan odhan lahaa sharcigu qofka sharciga yaqaan baa ugu filiisan baa layidhi maxaa sababa la isweydiiyey waxa weeyaan qofkani oo reeri sharcigii uu bartay waxaanu ka baqayaana ciddaha wax u geystay mahna waa sharciga horta sharciga haddii aad garanayso xeer dembi kastoo jebiso xukunkiisii baa taqaanaa ool reeri marka si fudud kuma gelaysid deylin haddii aad khaldan tahay ku qabanaya marka waa inaad markasta boositifka raacdaa iyo waxaan adiga xilki dembi kaaga imanaynin taasina waxay kuu sheegaysaa xeer ilaalintu inay ku habboon tahay maxaan ku dhahdanay qof ool reeri sharciga garanaya dabadeedna ku dhaqaya bulshadiisa waxaan kaloon oran lahaa haddii aan maanta adii doorataan jagadan xeer ilaalinimo waxaan halka niga ballan qaadayaa anu idin oran maayo badan macaaninaya iyo biyahan sankaraynaya waxaan idin oran keliyahaata waxaan oran igi walaalayaal sharcigu ha sarreeyo sharciga inuu sarreeyo iyaan anugu halkan ka ballan qaadaya oon guddoomiyaha iyo maxaan ku dhahay xubnaha ururka oo sharcigu sii wada qaban doono halkana maxaan ku dhahdanay bahda saxaafadana haddaan in yar idhaahdo urur baa halkan ka aasaasan dowlad ahaan uu kolleeyay inta ugu yar tahay balse waxaan doonayaa ururku ururadu sharci shuruuday buuxiyaan ururka iyagu waxaan filayaa inuu inta ugu badan shuruuday buuxiyey inay dowladana mid baan ka codsanayaa ururkaasi inuu yahay urur jira waan ogeysiinayaa oan baa udheer u dirayaa urur jira oo la yaqaan waxaan leeyahay oo keliya ka codsanayaa ururka iyo sharciyeyntiisii iyo siduu maxaan ku dhahday inay dowladda uga qayb geli lahaana taasina waa codsi aan ka codsanayna dowladda marka hore ilaahay mahad u sugnaatay inoo suurageliyo wax kasta oo suuragala inoo suurageliyo wax kasta oo aynu hiigsanayni ama hadaf kasta aynu lahayn mar labaad waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddidii hore ee ururka soo waday oo kasoo bilowday from beginning soona gaarsiisay bartan oo ugu horeeyo guddoomiyeenii hore iidle maxamed saciid in badan waxaan ku leeyahay aada baad umaadsan tahay guddoomiye macnihii mahadsanadkuguma fila laakiin taariikhda ku xusi doonta biidmillaah dhammaantiinba adiga intii kula shaqaysayba horta maanta aanu shucuurtida ma soo koobi karo waxaan ku qiyaasa ma garanayo because today I'm very glad to stand in front of honorable people and the beautiful place because of what first meeting is or rayalayeen kasoo qayb galo durufajir awood aan uga soo boqolay meel kale waxaan uga imiday meeshaas jacayl aan u qabo ururka rayalinta ee wax la qabto
wax kalaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dhalintii kasoo shaqeysay madashan aad ka quruxda badan leh aynu joogno ku hawlanayd muddada uu soo socday doorashada ay soo dhaweyday dhanka soo hawlanayd oo inoo hortay waqtigooga adduunka waxaa ugu qaarsan qofka waqti ku hura qofka maalku siiya waxaa ka qaarsan qofta waqti ku hura because of qofta waqti ku hura wuxuu ku huray noloshiisa qayb ka mid ah maalinta qiyaamada dhimatana waxaa ugu horey laga xisaabinayaa waa waqtiga marka qofka waqti ku huray waa qof ku huray noloshiisa qayb ka mid ah markaasi anoo ah Baje Maxamed Axmed waxaan u tartamayaa halka ururku ka dhaqaaqo ama lugaha ururku ku socdaan oo kara oo ah qasrijiga ama kaashirka soo saqaanaan horta waxaan leeyahay badiyaabo baahdeen waxay la tartamaysaa walaashii saara haddii ku guuleystana waxaan leeyahay hambalyo haddii ku guuleystana halkii ururku ka sii socday wax rajaynayaana sida uu sii socday uu sii wado assalaamu calaykum wax ururku wuxuu ka soo shaqeeyay waxyaabo badan waxaan ka sheekeeyay dhammaan ardaydii dadkii ugu horeeyay waxaan leeyahay wallahi meel weyn buu ururku joogaa wuxuu ka soo bilaabay meel hoose waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaashii Baje haddii sheego hambalyaan ku leeyahay haddana aanu helana insha Allah halkuu imika ka socdo ma ka sii wado anay tixba waxa ahayd oo ku jirtay inay adduun u kala tiigay tamar bis ku sheegtay ninka taagan dushaade taxtaxashay buluuto taka dad ku jiraa oo ku tooganaya maskaxdada baltuuj marka dhalintaan ugu waxan ku dhirigelinaa kolba qofka ka horeeyo inay soo qabtaan iyagu waa ka ururaya ahaan ayaanu ku dhirigelinaa dhalintu inay kolba hore u socdaan waxyaabaha dib u dhigayaan ay ka foojignaadaan waxaan dhirigelinaa dadka hal abuur kale dadka eenay fikirada ganacsi wada dadka eenay wax soo saari kara ee bulshada wax ku tari kara waan dhirigelinaa hadaan ku soo noqdo eenay anagu maanta waxaan u sharaxanahay eenay hanti dhowrkii ururka hanti deesa loo dhowraya Soomaalida ku adagtay Soomaa in hanti la dhowro hanti la dhigtay si loo dhowri lahaa waa mas'uuliyad aad u adag yaa in wax ka rajaynaynaa inuu nagu asturo oo ka soo bixi doono intayada midii guuleystay hadaan anaga guuleysano waxyaabahan qaban doono waxa kamida hanti dhowrkii maadaama nahay waxa si dhow ula shaqeyn doona qasna jigii urur waxa kale oo aan xaqiijin doona isku sargoonaanta iyo inaan hubino waxyaabaha sanduuqa soo galay iyo waxyaabaha ka baxay taas miinis account-ka wixii ku soo dhacay iyo waxyaabihii account-ka ka baxay inaan hubino dan aan horgeyno oo wixii xog ah aan soo ururnay aan u gudbino maamulka sare urur waxa kale oo sixi doona wixii khaladaad ay ka dhaca dhaqaalaha wixii khaladaad ay ka dhaca kuu qofka koobaad ee laga galaa xisaabtamaya waa anti dhowrki la weydiin maayo agaasimi ururka la weydiin maayo shaqo kuma lahayn laakiin qofka koobaad ee laga galaa xisaabtamaya wixii khaladaad ay ka dhacay inuu soo saxa waa anti dhowr taasina hadii Ilaahay naga guuleeyo waa sixi doona insha Allah ta'ala waxa kale oo aan soo saari doonaa warbixino bishiiba hal mar ah kuwaas oo diirada aan ku saari doono financial statement-iga oo aan xogihii ururka iyo dhaqaalihiisi u soo bandhigi doono dhammaan maamulkii sare urur intaas aan ku soo gabagabeynaya hadii ani maanta la doorto iyo hadii walaalahay la doortaba ururku waxba ku dhicmaayo isbeddel dhicmaayo laakiin hore ayuu sii soconayaa halkiisii hore uga socon doona laakiin wax dib u dhac maanta hadii aan la dooran waayo that means qorshayaashii aan watay ma noqon doonaa kuwa baaba laakiin waxay noqon doonaa kuwa halkii uu ka sii socdo tii aan lahaa inaan ururka aan hore u wado ma noqon doono mid aan ka laabto oo hadana dib ugu soo gabado laakiin waxay noqon doonaa kuwa halkii ka sii socda ururayaahana guuri mayno geedi mayno kolba taaka u geedi mayne waxaan u geediyana kolba intii tamartayna aniga waqtigana ilaalinaya qodob waxa weeyaan kulli waa laga soo wada sheekeyay hal wixii ururku qarsoomay u qabsoomay midadaasi laakiin waxaan sheegi doonaa macnaha halkaan socona wixii qabsoomada sheegay laakiin maxaan qaban doonaa waxaan qaban doonaa insha Allah inaan si joogto ah aanu dabagalno dhammaan waxyaabaha suuliya suuliyad dhalinyarada oo uga mid yahay mukhaadaraadka qabyaalada waxyaabaha noocaas ah ayaan dabagali doonaa insha Allah waxa kale oo aan rajaynayaa ama aan qaban doonaa dhammaan mas'uuliyiinta ururka iyo qofka soo ururka mid wax qaban doona insha Allah inaanu ballaarinno ururka sida aan sameyno xafiis ururka loogu soo hagaago macnaha haddii qofkii information ururka ku saabsan doonaa ugu soo hagaago ayaan sameyn doonaa insha Allah
قدم خلا وادن كهل دونا إن شاء الله وحويان كلي وحن ده أترتمنا وحويان أن هنتدور معناها ترتن ماها معناها لكن قف في قبطها وحب ضيابه وبهدين في سؤال السامد مركا كلي قف في قبطها وحن فيلا يا إنه صفي عن أمها من دونا وحي قسن دور رسوكال سيدوكال هدي أنا نوحي الكاسي لي ديو معناها عن دورشتوك صوب حورا لاي لكن هدي حيل كاسي لي ديو كلي وحن سيجوكتا ولا شغان دونا قسن جيك قويت أورورك أيان سيجوكتا ولا شغان دونا سيدوكال وحن دواقل قسمين دونا هانتدا أورورك سوغلاشا يا هانتدا أورورك بحضا سيدوكال وحن لو داك دونا بشي بمر hantida ururka wixii soo galay iyo wixii ka baxay sidoo kale waxaan xalin doonaa wixii khilaafaad soo dhaxkala baahda qasnada ururka sidoo kale waxaan iyadana bilkaas in la wadaagi doonaa wixii ururka qasnada ururka ka baxay iyo wixii lagu qabtay iyadoo aan niga sidno saxax ugu saxaxan yahay gudoomiyaha guud ee ururka iyo gudoomiyaha iyo hanti dhowrka guud ee ururka ugu sii xayaan yaaban insha Allah in la wadaagi doona kulli hadan aan xilka ku soo baxo iyo hadii aan ku soo bixi waayo lafteedaba waxaan guhan weynahay xubin hoose iyo xubin sareba inaan si daacad ah ugu shaqeeyo sidoo kale inaan la shaqeeyo dhammaan mas'uuliyiinta urur sidoo kale waxaan iyadna si daacad ah ula shaqeyn doonaa dhammaan xubnaha hoose ee ururka ayaan si daacad ah ula shaqeyn doonaa musharaxna wada ogtiin dadka laba ugu been badan waxa weeyaan doob siyaasado ku jira iyo olole siyaasad ku jira xaaladooda la yaqaano doobka kaad garanaysa mooyaane ka kale kulli qaraxyaan u lahayn buu sheegtaaba siyaasigana kaba daran marka anagu kulli isfaanin mayno in olalaha ay la tartamaya kii soo baxaaba waa kii kale kulli hadii aan xilka la dooran lahaa baasho waa masiix lacagtu moogti oo faraha ay waraacda hadii la dooranaa bahjo iyo sahra tooshinteed dhagaxan daba qaadanaya insha Allah aad baa idin salaamayaa dhammaantiin.